وبلوغي جعيلك قلبي يدا كلفوق jacaylku mar walba meel keliya kama bilaabmo mararka qaar wuxuu ka soo baxaa shaashad yar hodan subax wanaagsan ma runbaa inay maanta roob ka da'ayso London ها روبك واجوكتو لكن ما أنت أنيق أيو إفتيميي walaal qofka aad wacaysaa maalin kasta waxay ila tahay inaad qadariso hodan wejigaaga farxad baa ka buuxda markii ay bilaabeen inay maalin kasta hadlaan ee qalbigooda waxay dareemeen wax cusub wax aysan labadooduba filayn qaybta labaad qalbi bilaabaya inuu furmo markii hadalkoodu bato qalbigoodu wuxuu bilaabay inuu furnaado labadooduba waxay ogaanayeen in xiriirkani uusan ahayn mid caadi ah hodan ma jirto qof kale oo aan ka helo sida aan adiga kaaga helo asad hadalkaaga waa mid qalbi taabanaya mar walba waan sugayaa inaad i wacdo أسد waxaad u egtahay inaad isbedeshay hodan miyaa sababtu haa waxay iga dhigtay inaan ka fikiro mustaqbalka hodan waxaan rabaa inaan run kuu sheegay waxaan bilaabay inaan kuu xiisa gaar ah u qabo asad dareenkaas waa mid aanan iska indha tiri karin hodan waxaan bilaabay inaan kuu qorsheeyo inaan kuu imaado asad qalbigaygu wuu kuu furnaan doonaa hodan go'aanka waan qaatay waxaan rabaa inaan kuu imaado London asad runtii waa go'aan iga farxisay أسد walaal safarkani waa mid qaali ah ha noqoto mid qalbigaaga fura ها waan dareemayaa in tani ay nolosheeda bedeli doonto Hodan, are you ready to embrace the best part of your life? ها asad waa qof qalbi fiican yes safar qalbiga ka bilaabma maaha mid caadi ah asad wuxuu dareemay inuu u socdo qof naftiisa la mid ah asad Hodan, finally I have arrived. london muuqaalkeedu wuu qurux badan yahay laakiin adiga muuqaalkaada aa maanta ka sii qurux badan waxaan rabaa inaan kuu tuso meel kasta oo aan jeclahay waa inaan qaadnaa sawirkaygii ugu horreeyay ee london qalbiga sawirka aan ku ka qaaday ayaa ka qaalisan kan foonka waxba maaha oo ma bedelayo waxaan muddo dheer sugayay qof i fahmi kara sidaad adigu ii fahamtay aniga waxaa iga go'an in adigu kula socdo xitaa aan kala fognahay kala fogaa I am happy that you came to London. This boy tired us out with talking. He was talking about you every day. haye sharafay ii tahay inaan idinka la kulmo mayta waa bilow cusub mana raba inuu dhammaado bilow qalbi oo wanaagsan wuxuu leeyahay halkiisa xiga kusu soo dhowow New York mar dambe ma kala fogaan doono ku soo dhowow New York mar dambe ma kala fogaan doono iftiin badan baa halkan ka jira laakiin adigaa weli iftiinka ugu weyniga ah hadalkaaga maanta wuu ka batay Londonkii waxaan jeclahay sida aad ii dhagaysato xitaa markaan aamusanahay aamusnaantaadu waa hadal qalbigayga si fiican ayuu u maqlaa waa aragnaa wiilkaad nooga sheekayn jirtay soo dhawow wiilkaygii soo dhawow wiilkaygii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla kulmo London waa qurux laakiin waxaan dareemayaa in New York ay maanta u egtahay gurigaaga haddaad adiga halkan joogto meel walba guri bay ii tahay maanta waxaan ogaaday in safar kasta oo aan galo aan kugu dhammaado runtii New York bacd maxaan qaban doonaa